suxufiga Soomaaliyeed ee Muxyiddiin Axmed Rooble ayaa loo magacaabay madaxa laanta af Soomaaliga ee BBC-da kadib markii uu soo dhamaaday tartan adag oo saxafiyiin dhowr ah u galeen booskaas oo muddo dhowr bilood ka bannaanaa idaacadda. Muxyiddiin Rooble oo 5 sano ee lasoo dhaafay madax ka ahaa idaacadda Ergo ee qaramada midoobay ayaa noqonaya tafaftirihii ugu daadayaraa uguna horeeyay ee laga qaato meel ka baxsan BBC-da, iyadoo madaxii ka horeeyay laga soo dhaxushay shaqaalaha idaacadda. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay shaqada cusub ee BBC-da. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan hoggaamiyo laanta Soomaaliga ee BBC-da, taas oo ah ila wareedka ugu muhiimsan oo ay ugu kalsoonida badan yihiin Soomaalida gobolka iyo qurbaha intaba, ayuu yiri Muxyiddiin oo shaqada bilaabi doona bartamaha bishan. Suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa iyaguna soo dhaweeyay magacaabistiisa, waxaana ay sheegeen in BBC-da ay heshay shaqsi ku habboon. Waa nin dhalinyaro ah oo howlkar ah oo jecel aqoonta iyo xirfadlayaasha warbaahinta. Waxaan hubaa inuu ka soo bixi doono shaqadaasi baaxadda leh, isbeddel iyo horumar weynna uu ku samayn doono BBC-da ayaan aaminsanahay. Sidaa waxaa yiri Macalin Cabdulqaadir Maxamed Mursal oo ahaa madaxii idaacadda Ergo xilligii uu Muxyiddiin Rooble ka mid ahaa shaqada saxaafadda Soomaaliyeena ku jiray in ka badan 4 sano. BBC Soomaaliya waxay heshay tafaftira aad u wanaagsan. Muddo 13 sanadood ayaan nahay saaxiibo isku dhow, sanado badanna shaqo wadaag ayaan ahayn. Waxaan ogahay halgankii uu u galay in uu qof ahaan iyo xirfad ahaanba ishormariyo, aqoontiisa uu dhiso, mihnadda aan wadaagno ee warbaahinta uu wax weyn ku soo kordhiyo, ayuu yiri Cabdiraxmaan Taysiir oo isna qoraalkaas ku soo qoray bartiisa Facebook-ga. Muxyiddiin sidoo kale waa tababare saxaafadeed, cilmi baare iyo falanqeeye siyaasadeed oo la shaqeeyay macadka Rift Valley Institute iyo hay-adda Jamestown Foundation. Waa falanqeeye ka soo muuqday shaashadaha caalamiga sida Al Jazeera, CBC, France 24, VOA iyo kuwa kale. Wuxuu ka qalinjibiyay jaamacadda Mareykanka ee United States International University oo loo soo gaabiyo USIU oo uu ka qaatay shahaadada masterka oo ah xiriirka caalamiga, siyaasadda, arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda. Isla jaamacaddaas ayuu ka haystaa bachelor degree oo ah saxaafadda. Hambalyo ayaan leenahay Muxyiddiin Axmed Rooble oo loo magacaabay madaxa laanta af Soomaaliga ee BBC-da. Haddii aad ku cusub tahay fadlan channel-kan subscribe, saar calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dhe oo sii faafi lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana commentiga hoose noogu soo gudbi.